caasimada Soomaaliya Hargeysa maanta waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cucud Ejene Faysal Waraabe oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalalka Burundi iyo Itoobiya. Garoonka diyaaradaha ee caasimada Hargeysa waxaa ku soo dhaweeyey boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiyada Wadani Cucud, kuwaasoo lulayay calanka Wadani iyo calanka Cucud. Waxaana taageerayaasha ku heliyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Xaaj Cali Xasan iyo saraakiil kale oo ka tirsan labada xisbi. Soo dhaweynka bacdi waxay mas-uuliyiinta Cucud ay taageerashada kula hadleen barxadda garoonka diyaaradaha Hargeysa, iyagoo u mahadceliyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe safarka ku tagay dalalka dibadda. Maanta waalay, wixii dowladuhu ku jabi jireen baan maanta haynaa. Maxay dowladuhu ku jabaan? Eex bilaa cadaalad iyo tuugo oo corruptionka ah ayay ku jabaan waalayaan. Waxay nagu soo biiray maanta labada sannadood, waxay nagu soo biiray dulqaad la'aan. Dadkii waddanka hayay aad u qaadanayn oo ay ku leeyihiin waxba ha naga sheegin, waxa kasta waanu qabsanaynaa. De maxaarkiina u qarin karayna maynu qarin xaarkooda. Ninka qaawana de dhar xidhaanu ku leenahay hanjabaad, hanjabaad iyo xadhig iyo xagga jugleen. Soomaali waxa u baahan tahay inuu gabcaha isqabsano, inaan hore u soconno, ictiraaf doonno, qaran dhisno, Soomaali wax ka qabanno, jaalalkiina wax ka qabanno. Aad baan u taageersanahay. Waa nin waddanka aad ugu qiimo badan dhammaan Soomaaliland oo dhan. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay. Intaa ayaynka badan bay lasoo dhaweeyey inuu mudan yahay. Waana tiirarka ugu muhiimsan ee Soomaaliland ay ku taagan tahay oran karaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland, shacabka degan, in maanta xisbiga Cucud uu yahay ka keliyata ee aynu kaga bixi karno arrimahan isku kakan ee isdul yaala. Maanta dalka cadaaladdu way liidataa. Daryeelka shaqaalaha waa iyo waxbarashada iyo dhan kasta oo aad ka eegto waa uu baaba'san yahay. Maanta soo dhaweynaynaa Faysal Cali Xuseen ayaanu soo dhaweynaynaa. Amarkaanu ku soo dhaweynaynaa annagoo xisbiga Wadani waxaanu ka haysanaa madaxweynaha iyagii, guddoomiyaha iyagii baanu ka haysanaa. Markaas saasaanu soo dhaweynaynaa. Subaxnimaan bartaa nimi, annagoo xisbiga Baahweynta Wadani waxaan soo dhaweynaynaa Faysal Cali guddoomiyaha xisbiga Cucud anagana waxaanu ahay walaalo. Waxaanu leenahay Muuse uu ka kor ka kor jad afartii madaxweyne ka horreeyey afartaba waa adigii ku ahaa mucaaradka. Mucaaradku wuu hadlayaa, wixii dhalinana wuu sheegayaa. Markii loo soo dhaqaaqay guriga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cucud ee Jeneraal Faysal Cali Waraabe ayuu saxaafadda la hadlay. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biic Cabdi dhalinla adag, isagoo sheegay xisbigiisu inuu dagaal adag kula jiro musuqmaasuqa iyo cadaalad darada. Isagoo ka hadlaya Faysal waxa uu yidhi, maalintii aynu dalkeena qabsannay ayn soo xoroonay iyo maalintii Itoobiya ay TBR qabatay Tigreega jabadoodu waynsan inaa ka soo horeynay. Maanta magaalada Addis Ababa haddaad aragtid, New York way ekaatay, Imaaraadka way ekaatay, bal magaaladiinase way egtahay caasimadeenu. Dhalinyarteena 179 waa dhalinyaro iskuul ma galaan, suuqay taagan yihiin. Dhan sano aynan imanka soo dhaafnayna gadaal baynu soconnaa. Waa inaan isku sheegnaa runta. Badbaadu dalkeena maanta u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkani maanta suuq ku socdo laba sannado aynu ku arkinay saddex sano kale ku soconi maayo. Inagoo cidno inoo imadn gudaheena ku dumina waa hadda ku soo darsantay caga jugleyn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii jirushiragii iyo executive-ka oo hal mid noqday wadalahaanshihii oo geesku hararan oo beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quriya ama qabiil quriya wada qaato afartii rukun oo waaweynaa maxkamadii oo jurisharigii iyo executive-kii xagga lagu arkay inay beesha dhex yeelato judge-kii ah jurisharigii iyo
executive kursiga saarsan wayna saar baarlamaanka oo isla yaa haya ilaan cidba ka matali distorkeen mu ku jira halays xambaaro distheerkeen mu jira halays xambaaro kuma jiro hadana waxaan dambeyn moodnay si looga wada muuqdo marka waxa weey doorasho wayna dhacdaa bisha 10-keeda waa spirito ma ogalaanino ma ogalaanino inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn dooka konsar aan sharci ahayn guurti aan sharci ahayn adduunkuna ma ogalaanino kuna ma ogalaanino dantayna maaha lacagti qaataan baarlamaanku mushaharka qaataan iyo mushaharka dawladda hoose qaataan haddii maanta la ilaa 10 bilood gudaha ku dhacdo doorashadu 10 ka bilood mushaharkooda haddeenu magaalooyinkeena gelino oo in 15 ka burcad ka soo baxay MP-yada ahaa mushaharkoodi la galiyo dawladda oo 15 dawladda hoose ka weeyay 20 ka soo baxay mushaharka qaatan la galiyo burco way isbedelay maxaynu u bixinaa maxaynu u siinaa mushaharka bal ii weydiiya adeer dal waxa lagu dhisaraa wax sharci baa lagu dhisaa maslahaad iyo hanjabaad iyo qabiil iyo reer hebel iyo juju waxa soo wixii ay SN u sameysay weeyday iyadoo dawladda iyadoo jabhada oo kala saraysay dalka u qabsan weeyday iyagoo hab qaba xafal xafada ay u soo galeen tii ina lagu celiyo doonmeen Soomaaliya qaxa lagu celiyo doonmeen Hargeysa ina qaxa laga dhigo doonmeen lagu dul Hargeysa la dhex murmuro lagu murmo Hargeysa no ma ogolaansan Hargeysa in lagu dhex murmo waddankan la loo shaqeynin ma ogolaansan waa anaga iyo Muuse bixiya afarta kale is eriyo ma ogolaansan loo xla aqbaga kaleema dalkan aanba waa la wada wadid kara waa la wada wadi kara waa la wada shaqeyn kara amba waa la kala tashanaya Musharax Axmed Rangaq xisbiga mucaarid ka wad professor Abian ayaa iyo ka hadlay kulanka maanta lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha xisbiga mucaarid ka wad ee Jina Faisal Waraabe tibisha waxaan la kulanay wakiilka safaaradda dawladda Ingiriiska oo qaabilsan Soomaaliland oo halkaan nagu sugay balan aan kula lahayn waxaan ka wada hadalay arrimaha doorashooyinka shiiskii laga gaaray sidii loo furin lahaa iyo sidii doorashada u dhicday 2020 ka sanadkan aan ku jirnay hadda bilaabmay waxaanu ka wada hadalay warbixin uu naga siiyay deynta laga cafiyay Soomaaliya iyo wixii ka dambeeya March bisha 3-aad sidii Soomaaliland ay uga faa'iideysan lahayd iyo waxa ugu jira taana waanu ka doodnay waanu ka wada hadalay waxaanu iska weydaarsanay waxaanu kaloo ka wada hadalay xariga sharci darrada ah ilaa iyo maanta ku xiran yahay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga u cid Ramax Cali Saleeban sadoctin xarigaasi wuxuu ku bilaabmay dacwo shakhsiya isaga iyo gudoomiyaha baarlamaanka laakiin saddexdii maalmood ee u horreysay xarigiisa arrintaasi way dhammaatay meesha ka baxday gudoomiyuhuna wuxuu noqday dacwadii labada usbuuc ee hadda ka dambeeyey waxa la wuxuu xiran yahay xogayuhu garan mayno cidina garan mayso cid uu xiran yahay wuxuu xiran yahay toona waxaanu aragnay inay tahay ku tacaddi iyo awood sheegasho iyo dulmi iyo sharciga lagu tuntay Xamse Cali Bulbul Saab TV Madar Hargeysa daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like garee sidoo kale subscribe garee bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida